imtixaan ama se musalsal ah oo muddo bil ah ka socon doona dhammaan warbaahinta kala duwan ee dalka. Filimkani waxa uu ka hadlayaa ciribtirka qabyaaladda, dhiirigelinta nabadda, iyo sidii bulshadu ay uga midaysnayn lahaayeen inay nabadda amaba se ay soo afjaraan wax kastoo abuuraya qabyaaladda iyo nabadgelyo darro. Filimkani waxa uu dhiirigelinayaa inay muwaadiniintu amaba se bulshadu aanay ka xeeban islamarkaasina aanay u xeeban cid kasta oo abuureysa fadqalalo amabase nabadgelyo darro ay ugu weyn tahay qabyaaladdu. Ganacsade, dowlad, amaba hay-adaha kala duwan ee dowliga ah iyo kuwa madaxa bannaan, iyo cid kasta oo muwaadinaba waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan soo saarista filimkan sida taxanaha uga socon doona warbaahinta dalka, kaasi oo mawduucyo iyo ujeedooyin gaara mid kasta amabase taxano kasta uu leeyahay, taasi oo lagu dhiirigelinayo nabadgelyada laguna cidhib tirayo qabyaaladda kala fuuqday bulshada reer Soomaaliland. Ka qayb qaado dhammaystirka filimkan iyo soo saaristiisa cidhibtirka qabyaaladda. Adaa nixi doona, adaa ooyi doona, adaa qosli doona. Intaasba kaga bogo filimkan cusub ee taxanaha amabase musalsalka ah. Dhawaan filo. Ku kala tagtay taas kaarigayga halkaa ku oodan wadda kaa dhan ballaaran baan yahay abtiga qori isu sideenna aanu kala daaqi karlaan qabiil reer waan iyo in abtigay laahiinaan laba cali ku wada hadlay horta waa hadaa ka qusta dugsi bale qabyaaladu waxay dubis kala bixi tallaabada war yahay hay sheegin hay sheegin iska dah maya ka noqon naftayda awalaacin naftayda iibi saasaa ku iibi dalka gabigiisa waa faasaxay iyada soo ilaahay soo qadiyaatiis kaba istaagin soo yuusa isuma dirayso soo saa isuma laynayso soo reerreeruma kala fadhido soo maanta nimcada shaqaysan maayaan oo hadal kuma jirto oo wax kale wadi maayaan oo dadka wada hadli maayaan maxaa lala siiyey xuma la magacaabay maxaa halkaa alaale halkaa alaa degan halkaasaanu joognaa maxaa lalaga rabaa wax alaale waxay kala haysataan ma jirto waa isku habsaantay wax hal kale ma hayo waa iib wadan nug walba halkaa la doonaya ka iibi asocoto asocoto awal kii fadhiyayow ka kaco istaag kii soconayow soco kala bixi tallaabada ordayow ka siibad xaggeyga orday ku socotaa talab waata ibalaal ibalaal bay la wada ordaysa ibalaal ibalaal baaysa war burankeeda ka baxliyo baasha naftayday awalaacin naftayday war asalaamu calaykum wareegin baa ku asalaamu calaykum aba ka yaabin haddaan ku warabo inaadan qoliga ku jirta waa la wareysanayn waa run dalkii maanta iibi maxaad iibisay inaadan warrenaa kuu sheegay mushkiladda aynaan ka taagnaan karan inaadan iminka arigayga waka haye halkaa uma daaka haye habkaa inaa abtiga rubaa lagu dilay shalan haye oo inaadan kiidi haye soo maad kale kii kale anagu iminka xabad isugu jiray haye badaaqi kara yaarigi haye waa halkaa ku gadoona wadda ku naga badan nimco ma haysana mise ma haysana may nimca haysataan waa adiga arka qabiil halkaasuu maray maxaa la cunay see la yidhi muxuu magacaabay maxay tiri muxuu yidhi reer baa la isku wada haystaa qabiil aawadii baan u yidhi faasax adduunka inaad hala gasho wallahi horta qabiil waa wax xun wariyaa soundhiga hataa kaaga sidee bay iibisay markaa yaa ka iibsaday dadkan aynu halka ku haynay qabyaalada si la hortaagan adduunka u baahay haye guurtidii ee ka yara kuuriya haysta ee ciyaalka baa dhuga yar ka sidee ha guurtideenu waa adiga arkintay ammaanka soo ilaaliso ha kuuriyaan geeyey oo maxaa istii kaa yari ha ka ilaaliyo hay warka daayaa qalxinaa dunka qalxinaa ku tiraa ha ilaaheen ha baarnaba keenu ee waxa ma haynay leen ee wax walba oo kaas saxiyatay wax walba waan saxiyaa dayna adar taraha mana dhibaata haysato wax laala wax waan saxayaa ma jiraan way ku diideen way ku diideen haye
waa tiraan adaw haya baarlamaan waan saxinaya tiraan baa lugu kuwayn la kaybis ha waay madaxweynihii ee waa tanda dadka lagu jaanqaaday aad aragtayba haye waxba qaban kari waa maxaa qabashaa soodiga arkay qaaqda taagan intu haystayba sidaan iyo sida ta mushkiladda baad garan ee wuxuu u ruuriyay sida dadka dhaqaaleysta dalka gali waa run say la tahay haye kowdi ee waa tala wada qayliyay lacag baa dul meeday xaguu mariyi xaguu martay xaguu qabtay waa naga xidhay waa kan waa daraabay wixii baa kayi waa qaynaade waxba inaga yuu noo xidhay wixii ba iska wada haf siinaysay inaad tala iska wada liqaysay inaad tala laftaas ma wayel mushkilad xayuu ilaalin leh xilistaas uu yahay iska mushkilad yeelkeeda intii la wada garan waayay imaraadkan kayibi imaraadku qabiil lama yaqaan waa dad qaliya haye soo baadka inaad qulmigaaga waan waay imaraadka haw ilaaliyo imaraadka haw ilaaliyo oo la baayeen reer hebel busiye marka madaxweynaha libaad madaxweynaha imaraadka ka dhigta madaxweynaha imaraadku noqolaya inaad isna ka raysto ha ka raysto inagana inaad wixina waxba yulaalinay daydaad waxbaynu baa dhacunle heligada yeelkada deebiyeeda maxaynu ba cunay iyo waniga baa waalane iibidi ta kale ka daro ee waxaan kalo maanta aan hilfa hawlaab ee oo aan go'aan ka soo noqosho lahayn dalkiinaad iibii ciid diid gaar dhagaxii gaar dal waliba wuxuu baahnaa bakii balay ku shaqayso balay ku shaqayso inaad wees ka bayska sin soo taas wada hor fadhi waa ruu ma inay isku dhaymaada baad rabtaadu maya maya aan war ku sheego horta ninta horta waad wanaagsan tahay haa inaad nin caloodayna waat nin calool wanaagsan oo ummadaasu inay wax wada qabsato oo aanay ku habsaanin qabyaalo jicela waa tahay aad baad wanaagsan tahay haye laakiin wax ka sii daran baan ku ogow jira haye nin caloodayna baa tahay waana wax laga caloodaa qabiilka ay ragaadiyay ee dawladdeen waxba ka wadi kari weyd ee dadkii waxa ku kala socon waayeen ee waxba la kale ee isla ribatay maanta iyadan wax halaale iyo wax isku haysaa jirin horta wallahi waa wax laga xumaada waxaase kuu sheegaya maanta wax ka daran baa jira maxaa jira qabyaaladda iyo tan aynu hadlayno dad baa hadalba dhigay dalkan dalkii aynu jaarka ahayna walaalaheena ay jaarka ahayn ee soomaaliya la oran jiray ee waddanka inala jaarka ah iyagoo dadkoodii wadan yahay oo aanay waxba qabsan baa baddiina laga qaaday badda maanta laga qaaday inaynu innagaa maanta dad ah u hiilino oo dadka bacadka ku solan ee baddoodiina la qaadanaya aynu u hiilino oo maanta isdarbar taagno baan anigu is yidhi taasaa maanta ugu muhiim waryaa wallaahi waa runtii yaa ninkan waa runtii hadalku adeero haa waryaa himid waa lanta haa waryaa haa ma kuwa ha cunin ha cabbin ee luqma saxta ay ugu noqonayaan qadaadiga ka joogo baabadoodii la qaaday baa la qaaday haa baddi baa laga qaaday baa la qaaday haa yaa qaaday kiiniya allah inaad kiiniya wacana war wallahi ninkan waa runtii isagana allah inaad runtii ninkan baa runtii u ka saxsay allah kiiniya inaad wanaagsana maxaad waryaa he nin aan fikirin baad waxaan ku hayaa ah maxaad yahay ku dhamay haye kiniya badiba ka qaad inaan maqaatiga ku furo oo nilaano kiniya bata lahayd bata kiniya le anagu barxaatan ka nahay Soomaaliland waayo maxaa ku galay xariis baan naga dhaxay ku ilaayna aad aragna ku biyo inaan bata waa runtii dani kan wixii dubo war ma haysiin waa dagaysiligaysan war waa la dhokay war war ma ku sheega nin aan fikirin baad tahay in dhortooda ka fikiray war maanta hadii taa laga qaado iyagoo bacadka ku soo loo toodi u liita oo adigoo wax tarayna aad eegto markaati ku furto barriinta sayac baa laga qaadaya maanta aynu isbarbar taag yaa qaadi karaan iga taa wixii iyaga ka qaaday waa runtaan iyo waa ninkan waa runtii waa haa haa iyaga ka qaaday in ba inagana inaga haa eeg aqli yeelo war aqli yeelo inaga qabiilay la ragaadi laakiin waxa ka sii daran maanta dadka walaalaheena dawladda aynu jaarka nahay isku magaca guud inaga dhaxeeyo cadow haw soo raaci walaalaha maxay ugu noo xubaynayaan maxay loo maagayaan wariyagu waxba maagaan war shacabku waxba maagaan war waxan waxa waa 10 qof oo sii dan leh oo siyaasiya shacabku horumarkeena waa ogol yihiin kooni istaageena waa ogol yihiin waxay qaban karaan ma jirto bacadka loo waray waa iyagiiba saax sida xasharaadka u dhimanaya maantana badoodi baa laga qaaday waa in yaroo dan leh inta waxan tilmaamaa siyaasi waxaan waa siyaasi baa ku caawin siyaasiga kaliya ma ku qabsato moojiye inaad maanta ma u heelinaa bal jooga jooga haa jooga ragyo anaa warko xaqiiqa haya bal soo kaco kaale halkaan xaqiiqada haysa waa maxay ilaa maanta baad saysataane saayiga bayra maxaa tiri inaad ero badi badi waa la iibiyaa badi taa badi aad ugu ma badda Soomaaliya waa la iibiyaa ku ridee yaa iibiyay dad baa iibiyay
هو كوا ما كوا يبيه مركز لما قرنا يانو عد يبيسي لا كوار كاسو حقيقة كوا يبيه وياه ميل دي وينها وارد سيدي ولا يبيه قرنا ما يوام أنا كيف كوا رنتي فرتي إنك أفكر كسو بودي أنا وارد بروح أنا يبيه أنا خبطي ما عزبتا وحن هو بع إن لقي يبيه كذي يبقى وايو ما عزب قرنا يسا بحكو قرنا يا إلى أيام التي نبي آذان يدريد العبوري كين يتشاربين واحد أي ما ضبطش كين يوين وحنا قاطي وارغل ما يرمى مغال يوي كي بسين حتى ده كين يوع اللي على ما يدي وريه وريه هذا محبا لكم تسوكر من هذا وريه ده هين والله اللي أنا دي الله حظه ها واحد أنا أودا كين يعني بي قبيل بيوك اللي فيه خاين هذا وحنا ما يبين كرتيد كواسنا وولا لهن وانت هو يباهين وهيل بيباهين iyagoo bacad ka waran baan laga qaadiyay badwadiina maanta inaga feeyo wax qaban kareynay mister aan isbarbar taagno war wax hadaynu isbarbar taago weyno wuxuu yiri hadii aqalka daahiyada la jiro daaqilka xidi absolutely waha wuxuu yiri ma maqleysa ninkii qeyrkii loo xiro soo qoysa haddii kuwa ku daawato maanta uu heelin weydo adna taada barito halkaas loogu imanaya xaqiiq weeye taas ha xaqiiqa ha waraa xaqiiq badni wariyaha ولكن كان حقيقة بدنا وريها ولكن حقيقة ولا ياه وده ما نقول حقيقة وريك إيك أنا جو حنا نقول الله ما أنت تاين وهيلين تن قبيلك كذاك الشعب كيقول يستقين الواكر رالي أو دولة المدينة الواكر رالي وان هو بقى أنا بحب ما نقول دهرات وياه ومية دهرات كان يصير هذي بيقولوا لي تانا ولا ببقى بعسين وارتق رحب الله وربدا كيني يا لقي بيبان كورانو عمرو حاصل وانا قوه بالك وكذا هو بالو مين ملكه بتيجي أنا قلت هو بالو وكذا وارني كان الحقيقة بالله إلى هاي هو بالي حقيقة أنت ولا شو بدل برو بدل لقي سو وأنا رواي هاي إما كم هو خلاه لما كاس الوضع الطبيعي هو دي وين واحد ودول يبر ولما كان عدو كلا أين القوى على هاي نو إلى هاي القصة اللي ولا هي البيت تي ما هو خلاه هاي يجي معها شعب كي ما والدولة دهسي ما هو حديم كإلى هذا هاي وعديم كإلى هذا هني كجوينه قتلي هذا ودون تلوس سلام ولا يقطع رعاه وارو ما هو حديم هذا هاي لمكي أنو تقالن أو ولا ليه إنه وين تشعليه وين اعتراف الدور عنه هذا اللي بده ذو تقالن حتى إنه ما أنت أتقالن أو إنك ولا هي إلى السية ولا بتقليه إلى السية دي يجو ما أنت واحد بس إنك هالما تري ننتن لبا واحد يجي راح ذا إيه يجي الشعب كوا كرالي تين مبارك على الدكين يا قادم بس شيء وقاطع قادم بس كين أرتا لو حبلو ما ليه إن مدح ولا هالشي بلان بطلع دافين مايو نيكاس ولا أذك مدح ولا شي بلان لا دا في المايو لكن اينو اسكرب تاغن اسبر بر تاغن سوما تو كوغو قور يا الى هذا لا حق لي لو بدك سي المحاكمات دتكنو سمينينا دتكن قبيل بار رقادي الله ينادى قدك دتكن قبيل بار رقادي وحما يسكو مالي وحا قبسل مايسو مدح وين ريرك يا قيد مو مغعابي تا كلو وزير بو مغعابي وزير كلو مغعابي وا ريركودا لعقتي و وحلاله يو و خو قبان كرا ما جيرتا دتك بربر تاغن الله ينادى ولا qabyaad waxayna la maraysaa inankii inaadeertii ruma wasiirka laga dhigay baa kula reerka ninka qabow loo magacaabo dabadhi hadda waa inaadeertii ruma taasayn meel bal eega urgooba laba qowray ba mideysay daada qaar kaloon baan laba kaloon baan hayna biyo anaga baan ninka biyo loo maxaa ka macaan biyo ninka tan madaxweynaha loo doortay waxa uu dooraa buu soo dhisan kara dawladdiisa war ma u deynaayo nimayo isna waxa qabtay isagana aanu deyno dadkeena aan wacyi gelin inaanay qabyaad waxbayna taray hadaba in dirgiyo waynu dirgayna war danaheena ma eegna oo xagga ilaahay ma eegna oo danteena ma qabsana loogu ducay waa kula qaatay waan loogu ducaynayay balaay doonko allah ha qabto allah ha qabto anuu balaay ma qabna ilaahay wixii shar maleegay ha qabto aamiin إلهي وحي ودنك إيا دلك إيا اللي باتكمل إيا إلهي هكا قبط آمين إلهي وضع أركيك قبط منافق آمين وحن إلهي قبر إنو ذاتك قلوبه وذا قبيل كإن إلهي كسارو آمين إنو دنتو ذا قرنسي آمين إنو آخر ذا ذا قرنسي آمين كوا ما أنت بعدك كسر لنا إنو درس كنه ولا عليه إننا إلهي عدو قوقا قبط بالكودي آمين إنت اللي تان آمين إنا قنا كوي دنتو ذا قرطاء الله هنا قيام آمين كوي مدحتو ذا قرطاء الله هنا قيام آمين كوي أودن كودا كرتا الله هنا جاي إلهو قبيل كنا قصف فيه إلهو وحبنا مغترين وقولنا بابية نا قصف سيدا فاتح إلهو ما لحظة حلودي بتاع إله ما لحظة يا حلودي بتاع وعندنا كده كله كده كده شغط ومضى إلهي وحيدة ها كودك دقي وارم هاتش إعلان وارم
وارمامو انت هسه ما يراشنا او احمد ترى وبنيه ديده ما كوي هي هي انت سقه وحكدوني لي حقيقه انا سقه وحترنا وي اسبر بتاقنو ابسولولي وري حق وري يا ولا صار سي نوت وار ارن كو اسرا والسلام عليكم الله احنا قشر